munaasabad dib loogu howlgelinayay kooxda kubadda cagta ee madbacadda qaranka ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ciyaartoyda heerka koowaad ee ka ciyaara gobolkani Banaadir ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyay madaxdii ka soo qayb gashay. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yuriiso oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan inay dib u soo celiyaan kooxda madbacadda qaranka Soomaaliyeed, asagoona sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan nabadda dalka. Maanta waxaan soo gaarnay maalintii daahfurka oo runtii aan ka dhabaynayno dadaal muddo soo socday oo ahaa sidii naadigii madbacadda loo soo noolayn lahaa. Waxaad moodaa in dadku si fiican isu fahamsaneen. Adduunka waxaa jira jaamacado sportiga laga barto, macadiyo oo xirfadda iyo cayaaraha laga bartana runtii lagu dabaqi karo nolol maalmeed kale guud. Qofku mar haddii uu yahay cayaartooy oo kusoo naadiye kusoo cayaara, kow wuxuu baranaa xirfadaha ugu muhiimsan ee ah teamwork wax la yidhaahdo, oo ah sportigu waa ogyihiin qof keligiis maaragtay guul ma keeni karo. Guushu waxay ku jirtaa dhammaan naadiga oo wada shaqeeya, waqtiga ilaaliya, is-ixtiraama, disciplinekana maaragtay ilaaliya. Marka taas waa waxyaalaha skillska looga baahan yahay meel walba, ha noqoto shaqo, ha noqoto ganacsi, ha noqoto bulshada naftirkeeda si aad ugu dhex jirto. Sidoo kale waxay keentaa isku xir bulsho iyo muxuu ahaa networking wax loo yaqaan, oo runtii iyadana ahmiyad gaara leh. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid alaal ciddii kaalinta ka geysatay inaan maanta heerkan soo gaarno, dhammaanna wasaaradda oo dhan iyo shaqaalaheedii wasiir ku-xigeenka iyo gaasimaha guud iyo ugu horreeyaan. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa in maanta laga dhabeeyey ujeedadii ahayd in lasoo nooleeyo naadiga. Soo nooleynta keliya waxaa kaloo iyadana ku hoos jirta sida wasiir islaa u sheegay, dowladda federaalka oo hogaamiya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Qeyre waxaa ka go'an in bulshada loo dhawaado waxna loo qabto. Sida ugu habboon ee bulshada loogu dhawaan karana ay tahay in ay cayaaruhu yihiin arrimaha ugu muhiimsan. Labo, sidoo kale dhalinyarada iyo sportiga waxay keenaysaa in dhalinyaradeeda ay ka fogaadaan waxyaalaha anshaxumada keenaya, oo ha noqdaano in ay ku biiraan kooxaha argagixisada, ha noqdaano in aysan noqonin kuwo bulshadooda u adeega. Marka sportigu wuxuu kaloo leeyahay calaamado kaloo lagu yaqaano oo waagii ciyaarihii gobollada iyo naadiyada, in bulshadu isu gargaari jirtay. Qof sportina wuxuu aada ugu wanaagsan yahay arrimaha gargaarka iyo bulshada. Dib u howlgelinta kooxda kubadda cagta ee qaranka ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madbacadda qaranka ay weli aan dib loo howlgelin burbur xoogan uu ka muuqdo. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.